ciidamada ammaanka ee magaalada Qardho ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan muqaadaraad si sharci darro ah loo iibinayay gudaha degmada Qardho ee gobolka Karkaar. ciidamada ayaa warbaahinta u soo bandhigay waxay soo qabteen taliyaha saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Karkaar ayaa shacabka ugu mahadceliyay sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen. ciidamada waxaa fariin u direen waalidiinta oo ay sheegeen in looga baahan yahay inay la socdaan ubadkooda. Maanta halkani waa saldhigga biliiska degmada Qardho, waxaan halkan keenay xashiishad aanu ka soo qabanay magaalada gudaheeda. xashiishadaasi waxay ahayd 195 duub, waxaa lagu soo qabtay oo laga keenay xaafadaha magaalada, xaafad ka mid a baa laga soo qabtay. eedaysanihii lagu soo qabtay waa xiran yahay, maxkamad baana la horgeynayaa. markii maxkamadda la horgeeyo oo xukunka garsoorka uu ku dhaco baa xashiishadana la gubayaa, haddii ilaahay ka dhigo. xashiishadda waxaan ku qabannay fadliga Ilaahay iyo shacabka degmada Qardho, shaqaynta ay nala shaqaynayaan iyo sida ay noo garab taagan yihiin darteed ayaan ku qabannay. sidaa darteed waxaan ka codsanayaa shacabka degmada Qardho, cid kasta oo og goob lagu gadayo maandooriye ama khamri ha ahaado ama xashiishad ha ahaado ama ciyaalkan moobilada ku waashay ha noqdeen, cid kasta oo xogta haysa in ay saldhigga biliiska degmada Qardho iyo taliska qaybta soo siiso, si jawaab degdega ayaanu ka bixinaynaa xogtaa markii shacabku na siiyo, haddii ilaahay nafta noo daayo. waxa weeye dhammaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadcelinayaa shacabka degmada Qardho sida xilkasnimada leh oo ay noogu garab taagan yihiin amniga magaalada Qardho. waa uga mahadcelinayaa dhammaantiina, waa mahadsantihiin walaalayaal. waxa weeye intaasaan kusoo gabagabaynayaa. ilaahay baa mahadleh, rabbigii nagu guulayay. anagu booliis baanu nahay oo kiisaska dadka aafada iyo dhibaatada ku ah inaanu dabagalno oo ka qabanno mujtamaca wixii xun iyo wixii dembiya ayaanu shaqadayadu tahay. shaqada aanu wadno wixii aanu ku guulaysanay ilaahay waa inuga mahadcelinayaa. waxaan mar labaad uga mahadcelinayaa shacabka magaalada oo nala shaqeeyey, si dhow noola shaqeeyey. xayshadaan halan ku soo bandhignay maaha tii koowaad, maaha tii labaad, maaha tii saddexaad. saddex ka horreeya baa maxkamaddu xukuntay oo aanu gubnay. tii afraad weeye xayshadda hadda intaanu shaqaynaynay, annaga qoladeeda cusub intaanu shaqaynaynay, xayshaddii afraad waay oo aanu soo bandhigno. daraagga waxaanu la dagaalamaynaa daraagga bulshada dhibta ku ah, dhallinyarada aafada ku ah, magaalada dhibaatada ku ah, mujtamaca soo koraaya oo jiilka mustaqbalka dhibaatada ku ah. waxaanu ka baryaynaa shacabka oo aanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay noola shaqeeyaan si dhow, inay noo tilmaamaanin booliisku meel walba ma joogo, in yarba booliisku indhuhiisu arkaanin, laakiin shacabka waxay yihiin indhihii la adeegaya booliiska. waxaanu ka codsanaynaa shacabka oo aanu codsi dheer uga codsanaynaa inay nala shaqeeyaan waafada magaalada saan uga qaban lahayn, meel kastoo ay taal xashiish ama khamri ama maandori inay nagala shaqeeyaan. intii hore ay nagala shaqeeyeen aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. waxaan kaloo u sheegaynaa dadka waalidiinta, dadka ku dilaya moobeelada iyo dhibaatada iyo tuugada ilmaha samaynaya oo waalidku ka daba imanayo, walaalayaalo waxaan leenahay ilmaha waxa danta ugu jidhaa in la dhaqan celiyo, in la soo qabto, kiiska lagu qabto. xabsigu waxa weeye waa dhaqan celintii, booliisku waa dhaqan celintii. nala shaqeeya baanu leenahay, waalidka waa codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. in badan ciidamada ammaanka ee dowladda goboleedka Puntland oo howlgallo ku sameeyay qaybo ka mid a maamulkaasi ayaa soo bandhigay muqaadaraad ay soo qabtaan. cabdicasiis cabdiraxmaan xasan, cabdicasiis saykal, raadiyaha iyo telefiska City, magaalada Muqdisho.